شباب والله سنتين رمتي تلاموين بدن بقى من بقاني قلمد وحقور أرنتا ورصحافناتك وحقو كحيقي بارتانكي هيدها أمنه أي بالرامين قلمد وقصاف سنة كيسكاس أبكى شرع الدرداء السوق لي إيو محلي هذا وعي جرين دتك إنه كوعي جرين هينه سدي هوب كاس ترى البدن أو شرع الدرجة أو دتك قعنته وضجري سدي دتك أسي هاي هون قلنا هايين فرنتي هاي هون قلنا هاي قعن أمنية فرنتي واقبة بقول كي وبقول إنه قعن أمنية كتيره لكن وحنا كاشني وحن بلون وعي جلين أنا وكاشنا إن أضيع شدقك وغاز كور رأيو معمولك حنا معمولك لبده هير قل مدوب ديجان كقول كسوتشي ده وقوي قل جدود رنتي وعي جلين ملفي أو بلو ملفي عنا وين مريسا إن الحكم يهوب كابس لجو وعي جليو دتك يريركا قبلها هوينك عروته إن لقاح في ذهب كاس قعن معقولة وضياش نغنكا أي كهيان أي قليان لأن يرادة بضنا لقوع يقليو هوينك لقوع يقليو الموضينك فبناها قولها الديقانك قعن وينك قيسي يقدوميا الدقمدة عبد الله قورنتي كالي مهيمة كاقاتي يقدوميا الدقمدة بلنبل يو الدقمدة نبضيت انتبا وكبل عبتي وعي قلين تاس وكو عي قلين إنه دتك توسار دهان أنه كاشن إنه دمان عدة يخصيصه وآه دغي إيو غيبي كل دوناي بالشدة واقرتي وفدك سعودة دولة فدرال كأياتا غي مقالة عبدواق وكم دي هاي وزير كأمريكا إذن كنا قيبات كهدين كل ما دي كدعي ديغانكا maxaa natiijo aan ugu sheegi karta dadaladaasi marka laga soo tago talaabadan maamulkiina u gaarka ah runtii wasaaradu wasiirka wasaaradda amniga federaalka ah waa yimid deegaanka iyo xilibaano labada gobolka labada gobole ee dawladda federaalka ka tirsan iyo saraakiil sarsare oo ka socota dawladda federaalka qaybaheeda kala duwan ayaa soo gaaray runtii muddo isbuuc ah ku sugnaa gobolladaas ee deegaamadaas ee Waqooyiga Galgaduud haddii waxay kulmo la yeesheen dadka kala duwan ee deegaanka oo gaaska iyo dhaqanka u horeeyo iyo guurtida odayaasha ee beelaha ee xildhibaanada iyo wasiirada ee maamulka galmudug ee jooga deegaanka oo caabud ku sugan degmada Caabudwa dhammaan waxa la isla gartay in hubkaasi uu yahay hub sharci darro ah oo dalka sharci darro ku soo galay iyo in gacan amni lagu qabto hubkaas oo lagu hayo laga wacyi geliyo dadka meel fiican arintaas waa bilow fiican bay hadda maraysa muhiimadda kale waxay ahayd qodobada kale oo muhiimka aha in la helo cidii mas'uuliyadda qaadi lahayd mas'uuliyadii dhifkii dhacay cidii qaadi lahayd in la helo waa laga hadlay wasiirka amniga maxaa jira cidii hubka soo gelisay inkastoo maxaa jira dowladdu ay baaritaan furtay oo la soo cadeyn doona arintaas haddana waxaan rajaynaynaa boqolkiiba boqol in la helo mas'uuliyadda cidii qaadi lahayd haddii noqoto cidii soo gelisay baaritaanku wuxuu sheegi doonaa BL cidii dallaashay wuxuu sheegi doonaa cidii soo gaday wuxuu sheegi doonaa lagu sheegi doonaa cidii ka dambeysay waxaan la sakaashan doonaa heer federaal iyo heer maamul goboleed runtii waana socotaa baaritaankaas meel fiican buu marayaa waana muhiim in la helo cid mas'uuliyadda qaaday dadka rayidka ah ee lagu dilay meesha lagu dilay tulada lagu dilay shiilamadow dadka cidii qaaday mas'uuliyadda waa loo baahan yahay waayahay markaan u dhimaano oo kale dagaalkii dhacay oo la sheegay in 10 ruux ay ku dhinteen oo dadka la dilay ay rayidka u badnaayeen dabcan marka uu dilco oo uu yahay kiis dambi oo weyn darbadeeba badanaa waxaa la qabtaa kuwa dilka geysta ama heebta askartii dilka geysatay gacanta ma lagu dhigay runtii sida la socotaan shabeel la ninkuba baahinta dhamaan ay mar horeba ka hadashay mar dambaba horena loo cadeeyay hubka waxa galbinahay ciidamada NISA oo xuduudda ka soo gudbiyay waxa ku dhinteen dad shacab iyo ciidamada NISA oo la jahwareeriyay oo
سكر الله استعماري بي أحد أنا تاس مركب مهم وحا أه إن لها المسؤولية دعي دقال لها دادك عميش أقول لنتي حقوق نوذي إن لها أيانا نواء لقوة مارمان وحا مهمة مركب إن بارتان راس لقوة ورسوه أيان دوا أمنقا قلم دوبيو محالي لأحدا حالي لعلنتا يكل أي وضان وإن لقوة ورسوه دولد فضل عالكونا قعان بيكب جيسة دونتا هدي لها يدمو وانا سعودا هوشاس ملفي عم بمريزا xogaban ku helena in dadkii hubka u gacan galay qaar kamida ay markaasii ka dhaxeleen fursad nololeed iyo mid dhaqaale oo ay dib isaga iibiyeen maadaama xustay in dadka kala hadlaysan sida hubka ay isaga soo wareejin lahaayeen misna qatirtiisa aad ka wacyi gelinaysan hadii dadku ay si iibsanayaan maadaama loo yahay in umada Soomaaliyeed duruf dhaqaale iyo mid nololeed uu haysto sidee idin ku saamaxaysaa مثل لغا يابا إن نعيادة هوبكا لغا إيبين يابا أي كمد نقدان أرروك الشباب واللعوغي هاي دقال كفراها بادان أو دولاد دردحاية مامول كينا يا مامولادة كالوكو لجيرا سيلا الله سعوتو سؤال هذي هذي مفيعان سؤال هذي هذي مفيعان سيلا الله سعوتو هوبكا هاني وقلو دالكو قصوك لكو تربان هوبكو تربان مركو دالكا سعوك لو هدو قد بلا هوبكا هاني ويقلي لها كعمو عن أمني أهين يقلي لها wuxuuna qatar ugu jiray inay nabadiidku gacanta ku dhigaan buu qatar ugu jiray ama loo wadi baa la dhigi kara beelaha dagaalada soo noqnoqday labsirkooda in lagu sii qoriyo ayay maaragtay salka ku haysay intooda badanna waxaa hadda muhiim ah inuu gacan amni ah hadda ku jiro waa la socotaa waqooyiga galgaduud dadka ku nool waa dad aan inta badan xiriir la lahayn laguna yaqaano إن سحرير لا لحين عدوقة لما ديتك أنت بين سحرير لا لحين وأظل الله دجا الله ماي مدلي دارز ولا الله دجا الله ماي قبل هذا عن تاريخ رجالي والله دجا الله ماي لما ديتك يو شبابك يو أنت الله المالا ده الله دجا الله ماي أو كل دجا الله مديجان كوي خنتي لا علبور أنت هذا مال أهنا وواجي لجيين الجامعين بيكجستن مدلي الله قبل دجا الله ماي شبابك dadkii gooyay kaalin muhiim ah dadkii meesha geeyay kaalin muhiim ah ka qaatay waa ka xumahay siyaasadaha inta badan loo wajahay dhinaca la dagaalanka argagixisada inaysan qayb ka ahayn ayagu taasna waxa la wadiinayaa mas'uuliyadaas madaxweynaha federaalka oo dhowr jeer ku soo noqnoqday galmudug oo qayb ka mid ah bulshada ku nool galmudug u jeeyay halkaas ayagana aan u jeeynin asaga la wadiinayaa taa mas'uuliyadeeda madaxweynaha la wadiinayaa iyo federaalka laakiin anaga waxa naga qosay ka gulmudug ahaan shacabka iyaga galmudug inay gacanta is qabsadaan nabad ku noolaadaan hubkaas aysan noqonin hub dadku isoo isticmaalaa inuusan noqonin galmudug ay gacan ka geysato dadka in laga wacyi geliyo gacan amni ah hubkaas in lagu qabsado ayaa anaga muhiimadeenu yahay madaxdeenu la nafartay sida la socotaan wacyi gelintu waa bilaabatay odayaasha dhanka shirarbay leeyihiin horena waa loo shiray maanta waa la shirayaa bari waa la shirayaa intaba way socotaa maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo intaba iyo mas'uuliyiinta labada gole ee galmudug golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada ee deegaamada ka soo jeeda gacan weyn bay ka geysteen haddana ka geysan doonaan ilaa wacyigelintu waxay socon doontaa balanbal ka socon doontaa balanbal iyo caabudwaad iyo dambal inta hubkaasi gaaray oo eriyadaas haddii aan la idmo waa yahay gabagabadii dhanka xuduudka toddobaadkan waxaa dhacday inay dagaalameen ciidan maleeshiyaad deegaana iyo ciidan ka tirsan liyi boolis marka deegaanka lagu magacaabo garjir laga soo gudbiyay gaari nooca ciidanka Ethiopia isticmaalaan oo qamri uu ku rarnaa taasi oo keentay in dadka rayidka ay shakhsiyaadkana gacanta ku dhigan oo laba Ethiopian aha qamrigiina ay sidaasi ay ula wareegeen kiisaska noocaasi ee dhanka xuduudka ka dhacaya waa maxay maamulkiina xogtu ka hayay iyo go'aankiina waxaa la xaliyay wuxuu u ayaa si naglajansa arrin ku dhacday bay ahay waana la xaliyay arintaas
wada shaqayn baan jirta xagga amniga hay'adaha amniga ee galmudug iyo dowlad deegaanka intaba ee waana dhiirigelinayna in cid kasta oo amni darro wax ku wada ay gacan bira lagu qabto waan soo dhaweynaynaa xiriirka wanaagsan ee nagala dhexeeya dowlad deegaanka ee amniga la xiriira deegaamada aan ku noolnahay ee galmudug ee xuduudda ku taasa maxay tahay fariintada ugu dambeysa wasiir fariintada ugu dambeysa waxa weeye dadku inay ka shaqeeyaan hay'adaha amniga galmudug kala shaqeeyaan amniga in wixii ay arkaan oo muuqda inay la soo xiriiraan hay'adaha amniga sida la leeyahay baawuro kala soo gudbi doona dadku ay aaminsan yihiin inay baawuro badan soo gudbi doonaan xuduudda dadku inay aad u buuxiyeen iyo maleeshiyaadku inay isha ku hayaan gaadiidka baxaya iyo kuwa soo galahaya inaan si fudud aysan argagixisada aysan u soo gudbin una sii gudbin oo xuduudda adkeeyaan hay-adaha amniga ee galmudugna ay la soo xiriiraan wixii intaa dheeri ah gacan biraan ku qaban doona haddii ilaahay علي باشي عبد الله جعنبر وزير كوجينكا وزارة أمن جد دولة جبلات كجلمدوك وأور مليي تي في كشبل أت بضمها سنتي هي مدر وزير. Thank you وما سنتي. Thank you وما سنتي. Thank you وما سنتي. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لس عضان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.